بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي كسر دوادا كلية عقمات كريبتي فالي وام على جغادر عبد الله علي يو كورس كيني باي كيمستريغا وحين قادنا نمانتا chapter 3 أرتار دي وحكو قران chapter 2 chapter 2 بالكاكو قران لكن chapter 2 غاسي و chapter 3 غاسي chapter 3 وي توما و chapter 3 و خاد مدبيعية كاربهيد ريسبين غادر هنا lesson 3 من غندونا لكن حن كسو لحجر ني باي ملك في ليسكي و ان شاء الله قادر ني باي ملك ليسكي حن كغادر ني لين small monomeries اما small units يرير و اما ملكويلة عادي يرير اي سو تهيجيان دينا اي سميني يعني large molecules molecule waa in la oranayo ee macro molecules molecule waa in marka xiniri molecule laga helo noolaha ayaa magacooda ay raaynay bio oo ay noqotay bio molecules inta aanu wax xoog saarayna oo molecule laga dhexlo noolaha ama geed ha ahaado ama xayawaan ha ahaado inu wax xoog saarayna mar walba animals ka madama aan dhigaynaa in human being bal aadan ka dhigaynaa oo sentif ahaan bal labada ere loo kala saaraa لكن الإسلام كان مركز نقل سارة سدح كهذا قريب من غنية وهيمن بين animals and plants إن هدي أي نوع إنت أنا كارب كاربايدس كجلين بايملك فيليس كيشلي يروح حسنو بايملك فيليس كهان ملك فيلا ده لقيه له باي شيء يعني living things كام نول إيه شيء كام نول لقيه له ملك فيلا داس إن ملك فيلا ده لقيه له شيء كام سكون ولي هي مركز سوت كام بالي اسمه حلا يعني ماكرو ملك فيليس marka macro molecules ka indhiganayno inagu ugu badan waxay kala noqonayaan waa carbohydrates ki iyo proteins ki iyo lipids ki saddexda xagga xataa marka nutrients kala joogo saddexda waxaa loo yaqaan macronutrients macro nutrients waxa tii loo qoyn jiray macronutrients iyo micronutrients marka saddexda awal marka hore waxa loo jiray macronutrients carbohydrates ki proteins ki lipids ku yimid ka chemistry la dhiganayo wayan iyo nucleic acids oo DNA iyo RNA marka afartaas in xog saari doona ka kowaad maanta aan qaadanayna waa carbohydrates hadda waa tar carbohydrates carbohydrates kuma hayeen intee aan guda gelin carbohydrates ka wayn garanayna in waa molecule-yi ka koobna carbon ka iyo water kiilas ku dhari hydrate ku water bu sheegay carbon carbon sheegay sakar marka ka koobay carbon hydrogen oxygen carbon ka digar loo qaado labada kale hydrogen oxygen waxa sameeyaa water then ku hadlo marka structure ka ka hadlayno structure ku bidan boono guday leeyin carbohydrates in carbohydrates ki halkan sawirro ino yeelo sawiradan waa cuntooyinka mainly inta ugu badan carbohydrates ka laga helo marka xadiida laga helayna ay ku kala badanayaan inta aan cuntooyinka halkan inooga muuqda mid kasta baa xadiid ama qayb ka mid ah nutrients carbohydrates ka la yaqaano ayaa laga helayaa nutrients ki kana waa laga helayaa proteins ki vitamins ki minerals ki tuu laga helayaa carbohydrates hayraata ha badnaato hadaba carbohydrates ka in halkan in yaro kooban saddex qodob waxa sharaxay carbohydrates ku saddex haba ay molecule aan sheegay carbohydrates ka iyo lipids ka iyo in proteins ku nihi saddex ugu waaweyn class ee ugu waaweyn biological molecules ku ay ka mid yihiin carbohydrates marka carbohydrates are one of the three major classes saddex la class ama saddex kooxood ee ugu waaweyn biological molecules molecule-yada laga helo sheegay noo lixdiis carbohydrates ku marka inta saddex loo eego higa ugu badan haga marka laga hadlayo qofku intake diet intake qof ma anti qaadanay protein ka intu ka qaadanayo fat ka intu ka qaadanayo in carbohydrates ka qaadanayo percentage ka waxa ugu badan carbohydrates ka aya ugu badan marka helitaan ka wadani ayaa ugu badan qaadashadan ayaa marka ugu badan marka carbohydrates are also the most abundant waa kuwa ugu badan biological molecules molecule-yada laga helo sheegana dhaxdiis qaacid guud bay leeyihiin ama general formula ay leeyihiin waxay noqonaysaa in halkan waxa yaala C waa carbonki hagana water ba yaala marka hagan M ba taala intaas mar walba waxay go'aaminaysaa waa tirada ku dhacaysa tirada carbonada intaas way wada saameynaysaa imika tusaale haddii nilaano carbohydrate ka kooban lix carbon waa glucose halkaas ma six dhigana haddii six halkaa dhigno glucose waxay noqonaysaa intaa C6H12O6 inay ahayd six ka halkaa aan dhigo inoo yaala halkaa haddii six ku bedelay imika aan dhigno six kaas wuxuu keenayaa in halkaa ku dhaco lix carbon noqoto
halkan ku dhaco 20 hydrogen noqoto, halkan ku dhaco 6 oxygen noqoto. Laakiin maxaa kaga soo baxaya? Sonkor ka kooban 6 carbon oo glucose noqdo. Sonkor ka kooban 12 carbon soo sine. Marka N baan kala dhigay N. Marka waa carbohydrates. Marka carbohydrates drive waxay ka soo unkamin deer name magacooda from the general formula. Ay ka timi formuladan waa nigani carbon halkan iyo water. Marka carbo waa carbon ka. Carbon. Hydrates na waa water ka dambu shegay. Marka saa u kalifan carbohydrates ku. Ina xaga kima dee. Carbohydrates ka simbal way intani. Tebis of carbohydrates imbal baa kwaarata nukun nutrition. Gini sa lawa lawa kala qaybina simbal carbohydrates. Fruits iyo kambalagas carbohydrates. Simbal carbohydrates waxay ka kooban yihiin sonkoraha kelkelida ah. Monosaccharides halka ringka common, halka wareegga common, monosaccharides iyo kuwa laba labada ka kooban disaccharides kula yaal. Kuwan tusaalaha waxaa waa glucose ama galactose ama fructose. Kuwana waxaa tusaalaha u noqonayaa maltoski, lactoski, sacroski. Xagga dambe ka arki doonaa kambalagas carbohydrates ki laba laba kala qaybin qaar oligosaccharides loo yaqaan waa la dhaho 3 molecule, 3 ilaa 10 molecule oo small monomers ka yareeyay. Monosaccharides ka ku kooban yihiin 3 ilaa 10 meelahaas ka kooban yihiin. Polysaccharides kuma wixii ka badan balaarada oo noqonaya glycogen ki, starch ki iyo fibrous ki kuwa noqonaya xagga dambe ka arki dhamaantood. Hadii monosaccharides ka ama simple sugars ka u tagno, glucose ba kowa, glucose ba kowa, glucose ku form usual beta pori wa form wa qab u jirku isticmaalo referred to as blood sugar. Waxaan ogaadaa waa blood sugar oo dawaynta u qaadan karo qofka. Yama kama ka tahay bahadrit badan cunto ama waa weyn aad cunto waa la burburinaya ilaa laga dhigo marka ugu dambeysa glucose. Marka glucose waa sugarka uu isticmaalo jirku, waa sugarka dhiigga raaci kara, waa sacarida iyo polysaccharide iyo lipoproteins midna ma raaci kara dhiigga, dhiigga waxa raaci kara kriya blood sugar ka la yaqaano glucose ka ama simple sugar iska yar yar ee single ka ah waa yahay wa basic unit of the large sugar carbohydrate molecules. Wuxuu basic unit yahay kuwa kala, marka maadaama yahay ka ugu yar ee dhiigga raaci kara kuwa kalena ma ku dhisaya oo si wuxuu noqonaya monosaccharide. Marka monosaccharide maadaama base ka tahay marmarka ugu yara marka isku xidhanto ay booli noqoto ay badato ay qaar kala badan sameys. Waxaa laga helaa glucoseka fruitska laga helaa vegetableska laga helaa. Fruitsku waa midhaha kuskusan ee wareegsan muxuu hayay cambihii oo kale, liintii oo kale, kuwa xabxabkii oo kale fruits leh. Vegetableska waa khudaarta kale, khudaraadkan green vegetableska la yaqaan iyo honey oo malabkii. Fructose haddii aan u nabadno waxa la yiraahdo sukraha ugu macaan waa single sugar, waa sweetest variety of the sugars. Inta badan fruits ayaa laga helaa, fruits ku badan malabka waa laga helaa, laakiin fruits ka waxa loo yaqaanaa baa waa fruit sugar baa la yiraahdaa, ama fruit sugar waa sonkorti fruits laga heli ayaa caan ku tahay. Ocris naturally in fruits and honey baa laga helaa fruits ka iyo malabka. Marka fruits combined with glucose to form sucrose, waxay isku xirmaan glucose si horoon soo aragnay iyo waxa isku xidhma fructose ka dhinaca sameeyaan sucrose. Waxa la yiraahdo waa in sugar kan table sugar kala yaqaan shaah ku darsan oo ay sucrose la sucrose. Marka sucrose kaasi waa disaccharide ama sonkor ku kooban laba sonkorood oo monosaccharide oo isku xidhmay oo ayaa glucose iyo wa glucose iyo fructose oo glucose plus fructose ayaa soo saarta sucrose. And galactose iyaduna waa sonkor kamid monosaccharideska, iyaduna marka ay sonkor kale oo glucose oo kale isku xirmaan iyaduna waxaa la yiraahdo in waxay sameeyaan milk sugar la yiraahdo ama lactose. Lactose marka combined with glucose, galactose kuna waxay ku xiran tahay glucose to form sameeyaan lactose ama milk sugar. Milk sugar kuna waa disaccharide, waa sonkor laba sonkorood ku kooban oo simple ah oo yar yar oo single sugar isa ina sameeyaan disaccharide kaas. Marka glucose, galactose markay ku xiranto in glucose waxay sameeyaan milk sugar. Disaccharides ka dhanka tuno waa laba monosaccharide oo isku xidhay oo in sala uu ku socon yahay laba monosaccharide isku xiro in bone mesh ee maney bone loo yaqaan go glycosidic form, glycosidic form baa jira oo oxygen soo xidhay ee mesh ka soo xidhay ay isugu xidhaysay. Oxygen taas ay ka soo xidhay halka waxa ino yaali hydroxide agan hydroxide baa ino yaal. Labada hydroxide ka halkan yaala waynu ka saaraynay gabigiisa soo go'dan. Halkan waxaan kala soo xidhnay hydrogen bay ka soo qaadeen oxygen qolo soo xidhay. Oxygen ta kaliya soo xadha ayaa isku xidhay labadan. Tan halkan hydroxide ka ka saarnay, halkan hydrogen ka soo xadhay ka baxay. Ee marka kan kala wax loo yaqaan alba la alba qaybta markii isugu xidmo. Laakiin hadii xagga sare hydroxide xagga sare yaalay iyo hydroxide xagga hoose yaalay isku xidmaan beta la beta. Marka beta waxa noqon karta inay
1 to 4 waa carbon, halkaa yaalla waa carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4, carbon 5, halkaa oxygen baa ku xidhan. Marka lix carbon kii lixaad ma lix carbon ka kooban tahay kii lixaad xaggaas ku xidhma. Dabar hadda ma arki doonaa, si fiican u fahmi doonta. Marka 2 monosaccharide sugars, sugar units, laba unit oo yaryar oo monosaccharides ah ayaa linked by glycerolic bonds ku xidhmaya to form sugar disaccharide. Disaccharide waa sugar laba ka kooban. Disaccharides are formed by hydration synthesis. Waxa ku sameysmaan hydration synthesis connection association RD maxaa hay. Dehydration synthesis wuxuu ahaa marka sheegay biyaha laga saaro, biyaha hadii laga saaro. Marka sugars waa table sugar ka waa glucose plus fructose. Waxa ku soo sheegay lactose kuna milk sugar oo waa kan. Lakin waa muuqda. Sugar maxuu ahaa? Wuxuu ahaa in glucose plus galactose. Halkana maltose kuna inoo yaalla. Maltose sugar kuna wuxuu ka yimaadaa laba glucose oo la isku xiray. Glucose plus glucose ayuu ka yimaanaya maltose sugar. Marka sucrose-ka iyo maltose-ka labadu waxay sameynayaan alpha. Alpha 1.4 alpha ama alpha 1.4 linkage. Marka linkage-kaasi labadan glucose plus complex carbohydrates kuna gelinaa laba qaybina qaar leh oligosaccharides iyo qaar leh polysaccharides. Oligosaccharides kuwa kuwa ka kooban bay nidhi waa short carbohydrate chains ka kooban 13 monosaccharide isku xidhan. Inta badan lead chains ka waxyaabaha laga helaa digiraha iyo human milk caanaha bani aadamka ee hooyada ayaa laga helaa. Examples kood waxaa kamid ah refinance sugar marka inta badan waa sugar ka kooban 3 monosaccharide oo isku xidhan. Waxaa laga helaa trisaccharide baa la yiraahdaa. Waxay ka kooban tahay glucose, salka noqon muuqata, iyo glucose, iyo fructose. Ribonose. Marka ribonose, hadii la raado, oligosaccharides ka yaa tusaale u ah ribonose sugar baa inta badan waxaa laga helaa beaniska ama digiraha wani halka lagu shimiska aan sheegnay. Sidoo kale cabbage-ka laga helaa meelaha aadka u muhiimka laga helo weeyaan. Marka waxay ka kooban tahay state 1 carbon. Carbon ka hore lix buu ka kooban yahay, kana lix state 1 carbon ku koobnaanaysa, iyo 28 hydrogen iyo 16 oxygen maadaama meesha ay biyo ka baxayaan. Way hey, marka noocan sonkortan bani aadam laakiin colonic bacteria ama bacteria laga helo laakiin intestine ama colon laga helo ayaa ka caawisa. Wayn badan baa aragtay leeyahay normal flora ayaa ku nool intestine ka caawisa bani aadamka inay shaqooyin noqoto. Shaqooyinka qaban waxyaabaha zellus uu ka kooban yahay ee virus-ka ay ku jiraan bani aadamka inay dheefshiidi karaan inay u dheefshiidaan. Marka enzymka bacteria soo deynis, marka bacteriyadaasi adna faa'iidada ku qabtay inay faa'iidada ku qabtay, adna faa'iidada ku qabtay enzymes ay ku soo saartaa. Iyada faa'iidada ku qabtay ee nutrients ka hesho. Waxa loo yaqaanay waa mutualism ku xilaga symbiosis. Marka la dhigan jiray waxa loo yaqaanay mutualism ka ay kala faa'iideysiga ay noqonayaan. Waa mutual interest ku noqonayaan. Complex carbohydrates ka dhan isku socono polysaccharides iyaguna waa long carbohydrates chains. Waa qaar dhaadheer intii way ka dheeriyihin, intii mikan sheeganay way ka dheeriyihin. Oo indeki wuxuu ahaa 13 meelaha 10 wixii ka badan ma noqonaya marka polysaccharides. Marka polysaccharides marka isku xirmayaan labayna qaybayn naqaan leh alpha bonds ayaa isku xira oo ay saari jiyo kale, qaarna beta bonds baa isku xiraya oo waxaa kamid ah fibriska ama zelluloska oo kale. Marka sawirkan aad ka fahmaysaa alpha bonka iyo beta bonka waxa keen. Alpha bonka waxa weeyaan haddii carbonka koowaad iyo carbonka labaad hydrogen halkan hydroxide ku jiray, haddii hydroxide halkaa laga saaro meesha hydroxide-kan oxygen laga soo qaato hydrogen kaliya deedna halkaa oxygen ku soo xidho ayuu noqonaya. Beta bonkuna wuxuu noqonayaa hydroxide-ka xagga hoose yaala, hydroxide-ka marka xaggan uu marayaa sare, kii halkan hoose yaalay ayaa xagga sare maraya. Deedana kaa sare hydroxide-ka meesha laga saaray biyuhu uu baxaya. Kii halkan yaalay hydroxide-ka yaalay hydrogen baa lagala baxaya, oxygen qura ku soo xidhas. Marka oxygen ta kaliya halkaa noqonaysa. Marka maxaan idhi halkaa OH baa yaalay, halkana OH. Kan kalena muxuu kaga duwan yahay? OH xagga hoose yaala, kaarboonkan koowaad xaggiisa hoose, kaafraadna xaggiisa hoose. Halka kanna kaarboonka koowaad xaggiisa sare uu yaalo OH, kanna uu yaalo xaggiisa hoose. Inoo dagaal ka hayso qalooc musmeeyay kan laakiin toos ku noqday, inta linear ku noqday. Marka alpha bonds kuna linear bay sameeyaan, beta bonds kuna waxay sameeyaan way qalloocaan. Sidoo kale beta bonds ku marka qaarkood xagga sare kaga xirmaan oo marku branch ka yahay oo kale oo 1.6 baranada oo waxa isku xirmaya carbonka lixaad iyo carbonka koowaad ee glucose ka kale ama monomerka kale.
marka large long carbohydrates chain is way pala sucralose ku monosaccharides link by glycerolic bonds kuwaas isku xiran glycine bonds baa isku xiran glycerolic bond kuna waa ka oxygen tikili ku kooban polysaccharides laba nooc baa jira laba nooc hadeen soo kooban waxa mid ah polysaccharides ku kooban monomer kaliya oo kooban kooban glucose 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 xulmay midna waxa la yaqaan mid ka kooban monomers kala duwan salaan glucose hadana galactose hadana fructose tim kiki aan soo dhigana rabnis ko kala noqonaya heteropolysaccharide buu noqonaya way galactose iyo glucose iyo fructose ku kooban marka qaar noocaas is bedelay glucose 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 fructose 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 galactose monomers kala duwan kuwan waxa loo oranaya heteropolysaccharide laakiin homopolysaccharide waa maxay all one type of monomer hal nooc oo kaliya monomer ku sal hawo glucose buu ku kooban yahay ama wada galactose buu ku kooban yahay ama wada fructose buu ku kooban yahay salaam hawa kuwa polysaccharides kam hawa glycogen starch cellulose chitin marka glycogen kada waa carbohydrates ka animals ka starch kuna waa carbohydrates ka plants ka cellulose ka soo kale plants ka iskolo cell wall ka gidaar ka sare ay sameeya geedka cell wall kiisa chitin kan inta badan laga helaa nooleyaash ama animals ka skeleton ka u adigi xagga sare sadinka kale xagga sare laga helaa heteropolysaccharides ka iyo different types of monomers ka ku tama dama or different types of monomers ay ku kooban yihiin in hetero magacaas loo sheegay different homonor loo sheegay same monomers iyo different monomers marka peptide glycan kana kale waa kii ka koobnaaya cell membranes ka in cells ka koobnaaya marka waa polymer in ma hayay magac kale loo yeelay murine marka bakteriya structure kale marka dhiganaysan tusaalahan hadda cell wall ka ilaahay marka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood wax la yaqaano glycoprotein glycoproteinka waxaa isku xirmaya amino acids iyo sugars ay ka kooban yahay ka kale loo yaqaano glycose amino glycaniska isaguna waxaa la yaqaanaa mucopolysaccharides inta badan igana waa ka kooban yahay disaccharides kala duwan units disaccharide kan loo geeyay disaccharide kan loo geeyay inta badan tishida mammalianka ama naasleyda ayaa laga helaa composition ahaan ugu kooban yahay marka waxay ka qayb qaataan molecular structure ama qaab dhismeedka molecule ay ka qayb qaataan starch hadeenu nimaadno complex carbohydrates ku jirnaa starch waa blunt form of carbohydrates oo mar walba waa caan oo nooca storage waliba waa carbohydrates ay dhirtu haysataan waa long branch waa chain dheer oo qaybo leh or unbranched chains of glucose ama mararka qaarkood wuxuu ka kooban yahay glucose chain unbranched ah laba qaybood waa loo qaybiyaa labada waxa loo kala yaqaanaa waa marka lagu leeyahay waa branched iyo unbranched labadan ay kala noqonayaan oo storage labada loo kala qaybiyaayo mid waxa loo yaqaanaa amylose midna waxa loo yaqaanaa amylopectin iyo amylose kan waa linear-ka waa ka unbranched-ka chains of glucose-ka ka kooban midna waa maxay waa long one very one branch qaybtan waa sawirka arkaysa qayb kala ku xiran qayb kala ku xiran imika marka hore qaybaan iyo hoos iska wada xiriin laakiin kan bale qaybtan kaarboonka la xadan sheegay waa ka ee kaarboonka koobaad kaarboonkooda waa ka kaarboonka labaad ka saddexaad waa ka ka afraad waa ka ka shanaad waa ka ka lixaad waa ka ka lixaad buu ku sii xirantay glucose-ka marka kaarboonka glucose-ka iyo kaasba ka waxa loo yaqaana 1.6 linker branches bare 1.6 in kan hoosana waxa la leedahay 1.4 linker glucose residues ayaa marka farqigaas ayaa la midow u kala dhaxeeya ka glucose residue waxa weeyaan waa glucose waa glucose residues ku waxa weeyaan in monomerki uu sameeyay polymeric branch uu sameeyo oo qayb kale uu ku xirmo branch uu sameeyo ama sidoo kale in labadan molecule ama labadan glucose ay isku xirmaan inay chain ka sameeyaan marka inta badan bay chemistry-ga loo isticmaalaa marka laga hadlayo monosaccharides iyo amino acids ka marka laga hadlayo building blocks ka yaryar ayaa la soo qaataa marka inta badan marka reaction ku dhacayo ee meesha biyaha laga saaray condensation reaction ku dhacayo ayaa la isticmaalaa glucose residues marka glucose diffusion kedu waa glucose storage starage-ka two homes way jirtaa waana gala ku sheegnay mid amylase kale yaqaan waa ka linear polymer-ka isugu xiran 1.4 ka
سكوحران لينك كلوكوس اسيريس كمنا وعمل بكتين وبرانش البوليمر وكا برانش كي قيبها سمانية سيغنا ألبا ونقوم فور بي سكوحرين لينك كلوكوس اسيريس إن وكامر هو ألبا بيتما ألف سويد حري حاجة سرانا وحسك جحري هي وحسك حران كربون سيكسكا يو كربون وانكا سيغنا نحن نغنيها وان كوما سيكس لينك برانش كربون وان كوما سيكس حلقوش يعني كربون كاكوبات هي كربون كل حد بس كحران ka amylase iyo amylopectin ku wala badan sheegina waxa halka ay noo soo dhigay glycogen oo ah isaguna indic wa complex carbohydrate isaguna waxa kaysada animal storage iyo highly branched isaguna wuxuu lamid yahay labo nigi soo sheegnay mid branched iyo mid unbranched amylopectin ku unbranched bahay amylase ku unbranched bahay marka wuxuu kan yar shabahaya amylase waxaan jiraa amylopectin ku yara shabahay laakiin uu ka dheeraanayo wana ka badanayn glycogen highly branched chains of glucose units marka soo wuxuu ku koobay aniga nidi waa in kilo homo polysaccharide way way glucose kali uu ka sameeyay animal storage of carbohydrate way kani waxa keysada animaliska oo waxa lagu laga helaa liver iyo muscles halkii storage uu ka ahaa mid ay keysadaan iyo keysanay plants Human asset store say uu kala keysadeen ba halkan la sheegay liver iyo muscles 100 gram ay liver ku keysadaan oo glycogen 400 gram waxay ku keysadaan in muscles marka xaq ku badan yahay glycogen muscles ku badan wa branch volumer wuxuu isugu xiray isaguna madama branch yahay qaybta hoose ee linear ka isugu xirantay alpha 1.4 link wax isku xiran carbon ku koobad iyo carbon afrad oo alpha aan beta ahayn beta waa kiiqa loo yii alpha dana waa kiiqa hoosna xaqiiqda sabab markan karkin way hay sidoo kale with a wuxuu ku kooban yahay alpha 1.6 linked branch qayb branch ah oo ku xidhan oo xagga sare carbon 6 ka iyo carbon 1 isku xidhan yihiin like amylopectin sa amylopectin ku soo aragnaa but like even more highly branched laakiin uu ka qayb badan yahay ama uu ka branch badan yahay ugu dambeyn aan shirkeena in qaybtan cellulose ka dayna yagno cellulose ka function code waxa weeyaan waa structural rigidity important waa qaabis shaqadiisa waa qaabis beed oo the cell wall-ka waa kii ka koobnaa geedku waxaan u qaabisan yahay rigidity important wuxuu muhiim u yahay rigidity iyo adkaanshiya geedka cellulose-ku waa homopolymer homopolymer waxaan uga jeednaa wuxuu ka kooban yahay glucose keliya isku xiraysan fara badan buu ka kooban yahay waa yahay hadaba kan wuxuu noqonayaa isagu beta halkii kuwii hore alfa ka ahaayeen beta noqonaya beta link glucose cell walls of plants with a homopolymer or glucose code common linked glucose residue is given beta 1.4 marka meelaha qaar koodna waa alpha meelaha qaar koodna waa beta ki beta u badan madam iyo wax mar marorsan cellulose polymer of beta 1.4 glucose waa kan blocks halka samarkisi ka soo gaarna ma ka imika hydroxide ki OH ki halkan hoos u wada yaalay oxygen xagaas ay taala hydrogen xagan oxygen xagan hydrogen xagan dadna hala sameeyay hydrogen da iyo OH ki gabi soo soo qaaday water ma shaqo saaray halkan ma hayg soo galiyay oxygen ta ku soo xirsan oo as electric bond electric bond ee cellulose halkan fiber balas rooti fiber isku akan fiber isku wana kamida ee carbohydrates ka complexka laakiin ta badan dhirta laga helaa oo waxyaabaha rabijiska inta badan qof marka cuntada cuno cuntada intii muudka ahayd gudaha ku jirtay marka la dheefshiido inta sare ee galka sare ama midhaha oo kale lama dheefshiido qofka annan digestive ka inta badan inta badan saxarada soo raacdo cunto kasta cunto saxarada soo raacdo ayaa noqota dietary fiber muhiimna way u tahay digestion ka constipation ka keenaysa dhirtana laga helaa marka wanan digestible carbohydrates wa genes of monosaccharides isku xiran aan lignin lignin kuna ee waxaan adkeynayaa wax adag oo geedku leeyahay adkeynaya fiber oo ka dhigay sheegay in shidiga soo yahay that intact and intrinsic implants taaso laga helo gudaha noogu jirta plantska include sir kamid yihiin oli go saccharides in functional fiber ku intaani fiber ku ee in marka muhiimada ay aad ka shee laga hadlayay qaabka in aan isku dheefshiin iyo xayaama soo dhaxay kelimad yihiin ee cellulose kelimadii marka waa isolated cuntooyinka kale ee ku jira inta badan waxaa la yiraahdaa nutrients
fiberka marna waxaa la hoos geeyaa carbohydrates, marna gaar baa laga dhigaa iyo baab gaar laga dhigaa oo carbohydrates, lipids, fats, proteins. Marka loo wado fiberskana qaar baa laga dhigaa. Marka way solid gaar bay ka yihiin marka loo eegayo carbohydrateska. Marmar qaar kuna non digestible carbohydrates way that have beneficial taasoo faa'iido leh physiological effects in humans. Marka shaqada physiological effect saameynta shaqo ee jirka bini'aadamka ka dhacaysa waa kuwa ka qayb qaadanaya in constipationka waxyaabaha la yareeyo. Arday maanta xaasilka waa ku dheereeyey xaasilka maanta kaasi ku joojinna xaasilka xaasilka inta ku kulmano waxaad kaga tegey. Asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh.